nabaday daawad yal meel kasto aad joogtaan halkani waa channelka dabagalka wararka waa 7/12/2019 wararkan idin hayno kuwada ugu waaweyn waxa kamid ah dawladda federaalka oo shatiga duulimaadyada dalka kala laabatay shirkadda Juba Airways dawladda Soomaaliya oo soo saartay habraaca doorashada madaxweynaha iyo xildhibaanada Jubaland Xukuumadda Soomaaliland oo go'aan rasmi ah ka soo saartay ka qaybgalka caleemasaarka xafladda Axmed Madobe. AKS madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo su'aal ka keenay cidda ay ka tirsan yihiin xoogga wadaniinta. Cornel Caare oo ku gacan seeray go'aankii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaano wada muushin ka dhan ah gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Iyo hoggaamiyaha maamulka Qaatumo. Ali Qalif Galeer oo ku wajahan Muqdisho iyo ujeedka ka dambeeya safarkiisa oo loo ogaaday. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka dabagalka wararka hadii aad ku cusub tahay channelkan ku soo biiro subscribe sar kana mid noqo saaxiibada joogto hela 24 saac wararka halkan ku baahino qaybta hoos nagu la wadaag aragtidaada muuqaalka shergaree oo la wadaag saaxiibada kuma tanid inaad kamid tahay saaxiibada dhow ee channelka dabagalka wararka haatan warkiyo fidsanna Dawladda Federaalka Soomaaliya ayaa ruqsadii duulimaadyada dalka kala laabatay shirkadda duulimaadyada Juba Airways oo lagu eedeeyay in shatigeeda ay ku duuleysay diyaaradii ka degtay magaalada Kismaayo. Ilo wareedyo ka tirsan hay'adda duulista hawada ayaa xaqiijiyay arintan, sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo uu ka mid yahay xildhibaan Xasan Macalin ayaa ku soo daabacay bartiisa Facebook. Diyaaradda Fokker 50 oo lambarka diiwaankeedu yahay 5YJXJ kana diiwaan gashan dalka Kenya ayaa sida la sheegay ku duuleysay shati ay lahayd shirkadda Juba Airways oo kamid ah shirkadaha duulimaadyada dalka. Diyaaradaas ayaa jabisay xayiraadii dowladda federaalka ay ku soo rogtay bishii hore magaalada Kismaayo, taasoo ahayd in diyaaraddii tegaysa ama ka duuleysa magaalada Kismaayo ay waajib tahay inay soo marto Muqdisho. Sidoo kale amar kale ayaa ahaa in 24 saac ka hor diyaaradda soo gudbiso codsigeeda ku aadan duulimaadyada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose. Abdikareen Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweynayaal ka soo noqday maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo tiri xildhibaano ah ayaa la socday diyaaradaasi kuwaas oo socdaalka ay ku tageen Kismaayo ay siyaasiyiin badan ku tilmaameen ismiidaamin siyaasadeed. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay hay'adda duulimaadyada rayidka ee qaramada midoobe ee ICAO u gudbisay dacwad ka dhanaha dowladda Kenya kadib markii diyaarad ka soo duushay Nairobi ay ka degtay Kismaayo. Ila wareedyo ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya warqadda ay u qortay ICAO ay ku eedeysay dowladda Kenya in ay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ee duulista hawada. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war saxaafadeed dheer ka soo saartay qorsheheeda ku aadan maamulka Jubaland. Qoraalka wasaaraddu aad u dheera ayaa waxaa lagu soo saaray habraac doorasho iyo guddi farsamo oo dejin doona qorshaha lagu dhisayo xubnaha baarlamaanka labaad iyo doorashada madaxweynaha ee maamulka Jubaland 2019. Habraaca doorashada wasaaradda ay doonayso in laga qabto Jubaland oo lagu soo koobay 26 qodob ayaa waxaa qodobadaas ugu muhiimsan in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dhawaaqdo natiijada rasmiga ee doorashada maamulka munaasabada looga dhawaaqayna ay ku sugnaadaan goob joogayaal caalami ah. In xubnaha xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Jubaland loo madax banaaneeyo soo xulista odayaasha dhaqanka beelaha ay matalaan. Sidoo kale habraaca dib u heshiisiinta ayaa waxa qoraalkeeda ay ku sheegtay wasaaraddu in guddi ay u xil saartay wargelinta iyo xiriirka beelaha soo ururinta iyo isu keenida ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha dib u heshiisiinta Jubaland iyadoo loo daadihin doono shirkaas qaabka ugu habboon ee xal looga gaari karo khilaafka bulsho iyo kan siyaasadeed ee ka dhex jira beelaha. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaamiyo Muuse Biixi Cabdi ayaa war rasmi ah ka soo saartay wafdiga dhawaan la shaaciyay inay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka Axmed Madobe. Xukuumadda ayaa sheegtay inaan laga qaybgeli karin caleemasaarkaas islamarkaana si adag ay kaga digtay in lagu milmo arrimaha siyaasadda ee ka taagan Soomaaliya. Cabdisamed Cumar Maal, garyaqaanka guud ee Soomaaliland oo warbaahinta la hadlaya, sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyay inaan cid Soomaaliland ka tirsanayn ay ka qaybgeli karin
arrimaha siyaasiga ee u gaarka ah Soomaaliya. Marka laga reebo arinta wada hadalka labada dhinac, ninka oranaya ama cid dooro ku dhuguuxaysa inay ka qayb gasho Caleema Saar gobolka mid ee Soomaaliya inuu ka qayb galo waa arrin siyaasadeed. Arrimaha siyaasiga ah in laga qayb galana waxay u kaleenahay go'aan labada aqal ee baarlamaanka si wada jir soo saareen oo ay ku mamnuuceen hore ugu mamnuuceen in dhammaan qaybaha bulshada ama ha noqoto aqooyahan ay madax dhaqameed siyaasiyiin xilibaan cidday doonaha noqotay aanay ka qaybgeli karin arrimaha siyaasiga Soomaaliya. Kaliya waxa baarlamaanku wax ka beddel ku sameeyay oo uu ogolaaday xukuumaddu inay iyadu ka qaybgeli karto arrimaha wada hadallada aan Soomaaliya leenahay. Marka waxa kaliya oo maandhid u haysta ama awood u leh inay ka qayb galaan arrimaha siyaasiga ee aan Soomaaliya ah waa xukuumadda. Cid kale oo Soomaaliland magaceeda ku hadli karta oo sheegan karta oran karta waxaan ka qayb galaya arrimaha ee Soomaaliya ama Caleema Saar ha noqoto ama shirarkoodu ha noqoto ama dowlad dhisiddoodu ha noqoto ama dib u heshiintoodu ha noqoto ma jirto. Waxa uga yaala waxa weeye markaynu raacno waliba go'aanka labada aqal soo saareen madaxweyne Dahir Yaale Kahino saaxay waxa weeye waa xeer go'aanka markaan raacno wuxuu dhigayaa cid kasta oo ka qayb gasha ama wada hadallada ama shirarka Soomaaliya waxay doonan baan noqdaan taageerta ku taageerta ficil ama qoraal ama hadal ama waxna waxa ku taageerta ama ka qayb gashaba waxay noqon waxa weeye waa dambiile galay dambi khiyaamo qaran waxaa lagu qaadaya xeerarka dambi khiyaamo qaran u yaala ee xeerka ciqaabta guud oo qofku ku waayo xilka u hayo xadna ku mutaysanayo maqaamka uu ka qayb galaya maxay tahay ma gobol ka mid ah Soomaaliya isagoo matalayaba sharciyan qofkii waxaa sameeya wuxuu hoos u dhigayaa maqaamka ee jumhuuriyadda Soomaaliland dambiyada noocan oo kale markay dhacaan ama dad la arko meelahaasi publica ama si shaarac uga hadlaya warbaahinta inay falal qarinimadeena lidi ku ah ku galayaan waxa weeye inay hay'adaha amaanka ee hawshaali shaqeedu qabsaa weey. Dhanka kale, iyadoo maalmihii la soo dhaafay ay jirtay hadal heen ku saabsan koox la magacaabaxday xoogga wadaniyiinta Soomaaliyeed kuwaas oo ka qayb qaata abaabulida kulamada iyo barnaamijyada lagu taageero dowladda federaalka isla markaana dhaqdhaqaaq fircoon ku leh degmooyinka gobolka Banaadir ayaa madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud su'aal uu ka keenay waxa ay u taagan yihiin xoogga wadaniyiinta Soomaaliyeed isagoo isweydiiyay cidda ay ka tirsan yihiin haddii ay yihiin shaqaalaha rayidka iyo haddii ururada bulshada ay ka tirsan yihiin. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka laga doonayo inay sharciyeyso xoogan oo ay ku darto shaqaalaha dowladda isagoo cadeeyay in cid aan sharciyad haysan qarash aan la siin karin. Marka waxaan maqalnaa xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed dalkan dadkiisa dhan hadduu waa wadaniyiin, goorma dad yaay waayo qofka xaq u leh? Caasha waa wadani, ceebnana wadani ma ah, Alisu waa wadani, Axmedna ama Jaamacna wadani ma ah. Qofka iskale xukunkaas yaa waa yaa gaari karo maana maalintii tabadsu isaga dhahayo muxuu ahay jaamac waa wadani, Carso waa wadani maaha, ama Caasho waa wadani, ceebnana wadani maaha, maana dhahay yaan ahay aniga markaan saas dhahayo. Qofkani waa wadani macnaheed markaan dhaho qofaan wadani ahaynaa jiro waay soo maaha ya haddii qofaan wadani ahayn aanu jirin qofkani waa wadani inaan dhaho ma baana. Dadku waa wadaniyiin, dadkooday jecel yihiin dad ilaa qofka uu la yimaado qaamku wuxuu dhahayaa qof kasta dembi ma leh ilaa dembi asaga uu la yimaado maxkamad ku cadeysa dembiyar inuu yahay. Waa dadkani waa Soomaali, waa wadaniyiin, dalkooday jecel yihiin, waa u dhinteen, waa u dhiig baxeen, waa u taagan yihiin weli cashuurtay la taagan yihiin inay bixinayaan ayadoo wixii cashuurta lagu bedeli lahaa ani haysan yaa haddana rajici qaban beri amaad shaa awgeeda u bixinaan. Maanta in kuwana qaanad la diliy waa wadaniyiin yihiin, kuwa kalena wadaniyiin ma aha yihiin sax maaha. Xoogagaasi marka intay ka tirsiyiin shaqaalaha dowladda fayinka ay ka tirsan yihiin, rajistarka dowladda shaqaalaha dowladda ay ku jiraan, ciidan miyaa ciidamada ay ka tirsan yihiin, ururo bulsho oo bulshada rayidka ah oo madax bannaan oo madalooyinka bulshada rayidka ah ee dalka dhan meel kasta ka jira miyay ka tirsan yihiin? Dagiiniin kor kor hadala dhigiin astaamo astaamo aan fiicnayn waaye afcaasha iyo jiritaanka iyo sharciyadda aan wax lagu qiimeynayaayo magaca iyo bulhaada iyo buuhaada iyo muxuu ahay gurbaantumidda iyo buunyeerida ma aha. Maxay yihiin waxaan la sheegayaa in isweydiinaan u baahanyahay? Calaamo fiican ma aha
sax maaha haddii la rabo dawladdu ha shaqeeyso xogaha wadaniinta shaqaalaha rayidka ka tirsan ha dhacdo ayadu faraha ka qaaday dad ayuu is abaabulayo meel taagan bulshada rayidka oo madaloyinka loo hay'adaha leh oo taagan ha noqdaan dad ayuu isu tiriyo meel maalin ku shiray bannaanka taagan ha noqdaan laakiin niman sharci lahayn sharciyad aan haysan qarashka dawladdu lagu bixiyo abaabul lagu bixiyo oo wakiilka maxaa ku dhahdaa hebel wakiilka degmahel maxaa ku dhahdaa la yihaahdo iyo maxaa ku dhahdaa wakiilka hebel oo aan gobolka iyo wakiilka xaggaas la yihaahdo waa soo joognay shalayaan soo aragnay waana ku soo hoognay yaa naloo celinay dowlad sharciga intay ku taagan tahay oo qawaaniinta iyo dastuurka ayay dowlad tahay waa la aqbala waa loo hoggaansama maalinta ay sharci ku dhaqmi weyso dastuurka baar marto shuruucda kale jira ay baal marto loo hoggaansami maaha waa loo sheegaa warwaaqa loo cateen warjid waa kasii leexan waasiin war bardonaalkaa ku socotiin duurkaad aaddeen war ka soo noqda waa loo sheegaa hadday ka soo noqdaan alxamdulilah waddadii la yaqiino dadku ay samaysteen ay ku soo noqdaan hadday ku soo noqon waayaan naxarigaa laga furana waa idinkiligi waxaa sabiibahaysiinaa laleeyahay xisbiyadu codka ay ku taagiyiin codkaas waa dhanka kale Cornel Caare ayaa ku gacansiiray go'aankii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay ku dhawaaqay inuu cafis u fidiyey ciidamada Cornel Caare oo ka mid ah saraakiisha Soomaaliland balse ka goostay islamarkaana dagaal kula jira Cornel Caare oo ku sugan gobolka Sanaag oo la hadlay warbaahinta ayaa jawaab ka bixiyey hadalka madaxweynaha waxaana uu sheegay in odayaasha uu la kulmay aysan matalin oo sii wadan doono dagaalka uu kula jiro Soomaaliland Cornel Caare ayaa tilmaamay inuu si weyn kaga soo horjeedo hannaanka hadda wax u wado madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi Muuse Biixi oo hargeysa kula kulmay guddi dhexdhexaadin ahaa odayaasha beesha uu ka soo jeedo Cornel Siciid Cawil Jaamac Caare oo hoggaaminayay Sultan Maxamed Sultan Xirsi Qani ayaa sheegay in dhammaan uu cafiyey ciidamada Cornel Caare ka barbar dagaalama hase yeeshee uu shuruud ku xiray cafinta Cornel Caare isagoo sheegay in marka hore uu dalka uu ka baxo isla markaana uu dib ka soo codsado in la cafiyo geesta kalena saacadihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada Puntland si weyn looga hadalhayaa muushin la sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ka diyaarinayaan gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed dhoobo daareed xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samatar oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ayaa garow ka sheegay in uu ka digayo muushinkaas isla markaana uu ugu baaqayo inay joojiso xukuumadda Puntland sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbalayn in la keensado gudoomiye lagu adeegto isla markaana fuliyo danaha xukuumadda maamulka Puntland bishii Oktoobar ee sanadkii 2015 ay ahayd markii xubno ka tirsanaa golaha wakiilada Puntland ay mooshin ka keeneen gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ee xilligaasi Saciid Xasan Shire iyadoo mooshinkaas lagu eedeenayay inay gadaal ka riixayeen xukuumaddii uu hoggaaminayay Cabdiwali Maxamed Cali Gaaso ugu dambeenna Cali Khaliif Galeer ayaa ku wajahan Muqdisho hoggaamiyaha maamulka Qaatumo Professor Cali Khaliif Galeer ayaa shaaciyay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa inuu ambabaxayo magaalada Muqdisho Cali Khaliif Galeer ayaa sheegay inuu Muqdisho u tageen arrimo siyaasadeed balse uu ugu safray arrimo gaar ah oo kaga xiran caasimadda umadda Soomaaliyeed ee Muqdisho Cali Khaliif Galeer ayaa sidoo kale waxa warjeeyay fiican oo ka duwan qoostii hore ka muujiyay dhaqan gelida heshiiska uu la galay xukuumadda Siilayo taas oo uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu fulinayo waa run safar degdeg ah isoo galay magaalada sababaan caawa hadii aan leedo si joogaya ka badina xamar baan u gudbay xamarna warbal ha tagin dhagahan ha furaysan joogo waxa arin gaar ii ah oo aan uga maarmi waayay niman gudiyo aanu hawshi Soomaaliland oo hawshi aanu wada gudnay muddo dhowr sanaba ah yaa hadda kala maqan hawshiina waa noo dhowdahay waxayna aanu ku ballansanahay dibadda saddex ka mid ah toddobadii ay ku maqan yihiin wiig 19 ay maqnaanayaan anaa arintaasan xamar u aadayaa waxaanu ku rajaynahay markaan soo noqdo arintaa in la kala tuuri doono waa jeclaan lahaa
wax badan dadka reer khaatum arintan waa sugayeen meel fiican bay sa hadda maraysa de intaasan u tagaya week 10 casho ka bacdina hadii aan la idmo halkan aan ku soo noqonaya hawshaasuna meesha fiican bay hadda noo taala maya wax siyaasad ku shaqul laba ma aha waxna xamar u aaday wax gaar oo shakhsi ah oo personal ah yaan u aaday halkan ay hawsheedu taala ya hawsha dadka reer khaatumo iyadaana u soo deelay ma weega 10 casho aan maqnaanayaa u soo noqonayaa deelay tii musabbihi iyo siilaan iyo xisbiga kulmiyey ahaayeen muusana wuxuuba markaa ahaa aanu heshiiska galeyno gudoomiyaha kulmiye annana kulmiye iyo maamulka kulmiye aanu heshiiska la galay markaa taas marnaba walwal kama aanan qabin inuu muuse tii fulinayo waqtigii umba runtii fursadii baana suurtoobi weyday gudidaasi iyo haday wax baaqbaaqdeen hab farsamo umbay u baaqbaaqdeen wax lagu diiday mabda'iyan ama aanu ka walwalsanahay ma guud ahaan warka channelka dabagalka wararka oo naginta hadii aad ku cusubtahay channelkan ku soo biir oo subscribe sara kana mid noqo saaxiibada joogto hal 24 ka saac wararka halkan ku baahino qaybta hoose nagu la wadaag aragtidaada muuqaalka share gareey oo la wadaag saaxiibada ku maadsanid in aad daawatay muuqaalkan.